maamulka gobolka banaadir inuu ku mashquulo ama oo hooshiisu ba ay naqato inuu labiska dadkan oo maalinba qayb ka qabto wax sharci ah ma ahan xaqna uma lahan maamulka gobolka banaadir inuu ka hadlo dhalinyarada iyo dadka magaaladan jooga oo koofi ma qaadan kartaan sallallahu alayhi wa sallam ala rasuulillah markii hore waa maasantiin dhamaan miidiyaha intii halkan joogta waxaan rabaa inaan halkan fariimo kala duwan aan u mariyo maamulka gobolka banaadir sidaad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxa ay waqtigood u horeen oo naftooda u horeen inay ka shaqeeyaan amniga magaaladan oo sanadihii ugu dambeeyay soo nabdoonay waxaan ognahay magaaladan amnigeeda sidoo ahaan jiray sidoo maanta naqday taasuna ay sababteedu ahayd in kalsoonida bulshadu markii la kasbaday ay sababtay in amni bulsho la helo shacabkuna ay ka wada shaqeeyaan amnigu magaaladan ama waddankan wuxuu leeyahay hay'ad amni ay ka shaqeeyaan waxyaabaha lidka ku ah amniga maalin iyo habeen qoraxda u jiifa iyo dabeesha u jiifa inay dadkan difaacaan oo cadawga ay ka difaacaan wuxuu leeyahay hay'ad amni oo aanan looga dhuuman karin koofiyado iyo wax la mid ah sidaan ognahay ilaa ay baadiyaha iyo magaaladu marka ay ka baxaan cadawgu way daba joogaan way xuraamiyaan kadibna waa la soo qabtaa sharciguna waa la marsiyaa waxay ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah in dhalinyarada iyo dadka magaaladan ku nool in labiskoodii maalinba qayb la jaro oo la dhaho koofiyo ma qaadan kartaan taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir haddii la rabo inuu wax qabto waxaa hor yaal hortamin ama priorities u ah gobolkan Banaadir waxyaabo badan oo ka qaldan oo ay ka mid yihiin sidaan ognahay 5tii Febraayo waxaa banaanbaxay oo isku soo baxay shacabka ganacsadaha ee ku ganacsada suuqa bakaaraha ayagoo ka cabanaya lacaga xad-dhaaf ah oo aan sharci ahayn oo laga qaado shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadoodii waxay horeen dhaqaalahoodii ayagoo xaalado xun ku jira waxay u hibeeyeen dowladda Soomaaliyeed inay canshuurihii shaxda ahaa bixiyaan waxay u hibeeyeen inay ka qayb qaataan dhisidda laamiyada magaalada Muqdisho taas beddelkeedu waxyaabihii ay xaq u lahaayeen ama aysan helin inay helaan daryeel caafimaad inay helaan waxbarasho taasi waxaa ka sii liidata oo gobolka Banaadir la rabay inuu ka hadlo maalin walba waxaa gubta suuqyada magaaladan Muqdisho ma jirto ilaa hadda waxyaabo analysis ah ama uu dabagal uu sameeyay maamulka gobolka Banaadir waxyaabaha sababaha ganacsadaha oo suuqyadoodii hantidooda dabeeleyso ayadoo sidaas laga sugayo maamulka gobolka Banaadir inuu ku mashquulo ama oo hooshiisu ba ay naqato inuu labiska dadkan oo maalinba qayb ka qabto wax sharci ah ma ahan xaqna uma lahan maamulka gobolka Banaadir inuu ka hadlo dhalinyarada iyo dadka magaaladan jooga oo koofi ma qaadan kartaan waxaa sharci ah dhalinyarada koofiyadaha wato marka ay meelaha amniga marayaan ama jagboontiyada inay kor u qaadaan laga hubiyo isla markaasuna ay labiskoodii sii qaataan ay socdaan waxaan leenahay dowladda qeybaheeda kala duwan waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa ujeednaa sidau ugu fashil mashquulinkii loo idmaday wuxuu ku mashquulayaa maanta inuu iska dawareejiyo ama uu dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool madbaqay marna waa inuu laamiyada ku qolo lo'dii oo ayadoonan si sharci ahaynin oo saas ku shaqeeya laga aamuso maalin walbana cabasho laga yahay laamiyadii waxaan ognahay in bulaacadihii iyo waxyaabihii la rabo inuu ka shaqeeyo waxaan leenahay madaxda magacaawday guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha ugu sare madaxweynuhu waxaa jooga dad xirfadooda leh digital ah ka shaqeyn kara magaalada in la hormariyo sewagekooda la hormariyo dhismayaasha magaaladan la ballaariyo la imaan karo qorshayaal sanad 5 sano 10 sano 20 sano hadda dhiman dadkaas raadi magaaladan weliba waxa ugu daran waxay tahay hadda baarlamaankii waxaa furan oo horyaala dastuurkii laga shaqeynayo waxaana ugu weyn cutubka shanaad oo looga doodi doonaa maqaamka gobolka Banaadir waxay ahayd guddoomiyaha inuu ku mashquulo oo dacabka Soomaaliyeed oo u qabto dood wadaagi oo cilmi baaris ku sameeya noocay qaadan karaan noocyada la soo bandhigay ee dastuurka ku qoran maqaamkan gobolka Banaadir noocay qaadan karaan shaqadii laga sugayay waxay ahayd inaad dadkan u shaqeyso ee ma ahayn inaad dadkan ku soo jeesato wabillaahi tawfiiq.